waxaan wanaagsan ahay hadda wadaal idinkiinba meel walba dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkayga idin soo gaaray ku soo dhawaada war waxaynu idiin haynay halkani waa xafiiska wararka muqdisho ee somali cable waxaan ahay maxamed cismaan daahiye qodobada warkayga aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo soo dhaweyn diran loogu sameeyey qasriga madaxtooyada dalka turkiga iyo kulan dhex maray madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo rajab tayyib erdogan ergadii dhexdhexaadinaysay xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadka ee somalilan oo ugu dambeyn ku guulaysatay inay isugu keenaan kulan qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka mid noqon doonaa dabeylo ka kacay xeebaha muqdisho ayaa sabab u noqotay dhimashada doonley markaa ka shaqaysanaysay badda ugu dambeyntiina waxaa daawo doontaan sarukac xooggan ayaa laga dareemayaa suuqyada xoolaha ee magaalada muqdisho qiimaha lagu iibiyo xoolaha nool maadaama ay fooda inagu soo hayso ciidda carfo qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan balse marka hore warkii oo fidsan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa soo dhaweyn diran loogu sameeyey qasriga madaxtooyada ee dalka turkiga isagoona kulan la qaatay dhiggiisa dalkaasi madaxweynaha ayaa ka qayb galay kulan isaga iyo dhiggiisa turkiga ee rajab tayyib erdogan isla markaana waxa ay uga wada hadleen xaaladda guud ee markaa labada dal isagoo markaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud soo dhaweyntiisa kadib uga mahadceliyey madaxweynaha dalka turkiga sida wanaagsan ee loo soo dhaweeyey labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal ee dhinacyada iskaashiga xoojinta taageeridda turkiga waxaana madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu bogaadiyey doorka dowladda turkiga ee garab istaaga soomaalida dhinaca kale rajab tayyib erdogan madaxweynaha dalka turkiga ayaa dhankiisa bogaadiyey isbeddelka dhowaan u galay dalka soomaaliya waxa uuna sidoo kale sheegay in si dhow ay ula shaqayn doonaan dowladda soomaaliya dowladda turkiga waxa ay ka mid tahay dowladaha soomaaliya ka taageera dhinacyada ciidanka iyo sidoo kale dhaqaalaha waxaana sannadihii u dambeeyey ama labadii dowladood ee isbeddeshayba ay ahaayeen turkiga kuwo soomaalida si aada u caawinayay sarukac xooggan ayaa laga dareemayaa qiimaha lagu iibiyo xoolaha suuqyada magaalada muqdisho xilli ay fooda inagu soo hayso ciidda carafo warkan waxaa u kuurgalay wariyahayga cabdikariin cali aadan sarukac xooggan oo dhinaca qiimaha ah ayaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo xoolaha gaar ahaan ariga oo isugu jira aricad iyo sidoo kale idaha waxaa la sheegay in iidihii hore ee ariga lagu kala iibsan jiray qiimo aada u hooseeyay balse iidan iyadoo dalka abaaro ay ku dhufteen xoolaha qiimahoodu aada u kacay islamarkaana neefafka aadka u fiican markaas lagu kala iibsanayo 180 ilaa iyo lacag gaaraysa 220 doolarka maraykanka ah dadka xoolaha iibiya dallaalayda iyo sidoo kale kuwa qala ee ariga halkan lagu iibiyo ayaa waxay somali cable kaga warrameen qiimaha sarukaca ku yimid iyadoo iidda ay ka dhiman tahay maalmo qura waxayna sheegeen in xoolaha aadka u fiican islamarkaana muuqaalkooda uu qurxoon yahay lagu kala iibsanayo 170 wixii ka sarreeya ilaa iyo 220 doolarka maraykanka ah waana sarakacii ugu xooganaa oo xoolaha suuqaqa lagu kala iibsado laga dareemayo magaalada muqdisho waxaa ka mid ah dalaalayada suuq ariga alxamdulilaahi arafadar iyo arafadan isku mid ma ahan zaxmadda aada u badanta maasha allah ariga waa la galgadanayaa dadkii iyo aragii dadkiia farax badan maasha allah xoolaha aada loo iibsanayaa birmadaad waxay maraya 180 170 150 160 kan ku xigo 120 130 kan ku sii xigo 110 100 saasaa loo kala iibsanaa alxamdulilaah iidaana aada ugu fiican iidii hore waa ka fiican tahay qiimaha aada u kacsan maasha allah dadkiina aada wax u iibsanayaan alxamdulilaahi waa ka nuucyadooda kala duwan qala sida lo'da geela ee ariga sidoo kale marka raggaa suuqaan joogaan ka mid tahay okay marka ciiddan carafada ciiddii hore iyo ciiddan waxa micna hadda ay ku kala duwan yihiin hadda ii sheeg ciiddii hore ariga xoogaa qiimihiisii waa ii sheeg beyciisii wuu yaraa haddana maadaama ciidda maanta 7 ay marayso bisha carafada 7 ay marayso weli beec ma bilaaban
inuu baa inuu gadaal oo ka qarxi doono oo gadaal oo baa iska bedeli doono ee inuu sidii cidii hore aan soo dhaafin inuu naqan doono Allah wacan la ogow ma sheegi karno rakacay aad iyo aad u sarkacay neefki daraad joogay 76 joogay maanta 104 150 maraya een qiimaha kor u sii kacay sababtoo waxa keentay een bisha lagu jiray ogtiin arfo way eryaal matqan dadka shacabki aad iyo aad u soo bateen ariga qaadinay marka sidaas darteed een suuq aad u kacay een marka waxaan rajaynaynaa hadda maalmaha hoos socanaya ahaanteen waxa dadan lagu jirta maanta xilliga hadda la joogo waa faraxsanahay maadaama suuq leenahay shalay iyo darad maanta ka farxad badanaa berino waxa si farxad badan maadaama oo 8-aad ay qoraysay 9-aad waxa si farxad badanayna maalmaha aan suuq kuleenahay bishaan waa anaga bisha ariga oo barimada oo ordada waaweyn oo qoraqabka iyo kormaalka 180 170 150 kaarkiis ma soo maraya riyalka oo ku barimada 110 120 meelahaas waaye eriga hore oo dadka oo qeyrka jecel oo mudduuciinta ayagana eriga ay sadaqaysanayaan adiga 70-80 heerkaas ayuu kala maraya idaha maadaama abaarta soomaaliya aad u baahan tahay oo daaqooda uu hooseeyo oo hoos ay wax ka daaqaan macnaha ericadku way ka qaalisan yihiin 180-220 xataa way jirtaa laakiin waa qofkii ilaahay wuxuu dhiibay oo dadka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay in ay khayrka ay u degdegaan oo ilaahay wuxuu dhiibay dadkaas ayaa 220-230 ay kala baxayaan dadka oo abu kuma samaydiide oo khayrka jecel laakiin xoogaa jeebkooda uu yar yahayna ayagana adiga 220-210 baabka hoose ayagana waa loo helaa neefka weyn qofka sadaqaysatana ajri badan ayay leedahay halka oo ayagana 78 qof ayagana waxay leedahay ayagana ajirkeeda tabarta ay leedahay waa yartahay eryaano kaleta 200-300 laga rabi jiray waa laga waayey lacag la'aana waddanka ka jirto walaalayaal saas weeye hadda waqtiga lagu jiro lacagtii laga rabay ma joogo eryaano way yartahay laakiin danta tiriyo waxa waaye xoolihii abaar baa dhacday way yaraatay lacagtii xoolihiina hadfaqays bay noqdeen meel wax laga dhaqaaleeyo ma jirto daaqsintii baa ku yaraatay xoolaalayda wax ay haysa ma laha xooluhu aad iyo aad ayay waxay u yihiin badhaysan runta haddii la sheegaayo arigan 210-210 la geli jira idii hore ma dhabo mana u dhowo waqti hadda ma ujeedin wax la sheegaayo maaragtay ma ujeedin idinka hadda wax dhegta laga hayo ma jirto wax socdaba waan la'nahay ilaa hadda oo ay tahay todobaad ay ku dhadhow ay tahay maantay beec socdaahu ma jiro saacaddan oo kaleetay arigu waa yaraa jiray haddana sida qashina u raran yaho suuqyada ku wiili jiraa dhaqdhaqaaqiisu aad ba unitaa cabdikariim cali aadan soomaali cable tv muqdisho madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxa uu kulan kula qaatay dalka turkiga ah ciidan soomaaliyeed oo halkaasi lagu tababarayay warkan waxaa diyaariyay wariyahayaga ayuub aadan xasan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa booqday dugsiga tababarka kumandooska ee dalka turkiga ee sparta halkaas oo xarun muhiim u ah tababarada iyo tayinta ciidamada kumandooska soomaaliyeed oo kumanaan ka mid ah ay kasoo qalin jibiyeen madaxweynaha oo ay soo dhaweeyeen madaxda wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dalka turkiga ayaa ugu mahadceliyey doorkooda muhiimka ay ka qaateen dib u dhiska ciidamada soomaaliyeed isagoo xusay qiimaha ay leedahay dowladda iyo dib u hanashada amniga guud ee dalka madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa kulan qada ah waxa uu la qaatay saraakiisha iyo askarta soomaaliyeed ee tababarka ugu socda dugsiga kumandooska ee sparta waxa uuna uga warbixiyey qorshaha dowladda dib u dhiska ciidanka iyo sugidda amniga guud ee dalka isagoo ku boogaadiyey sida ay uga go'an tahay in naftooda ay u huraan difaaca dalkooda iyo dadkooda waxa uuna ku dheeraaday la dagaalanka al-shabaab iyo qorshayaasha dowladda ugu degsan al-shabaab dhammaantiin waa dambaawdaan laakiin waxa ugu ku fiican kuwa dambiga ka tawba keena soo ma ahayn xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam kullukum khataa'uun wa khayru lkhataa'uun attawaabuun kuwa khaldama kuwa ugu khayrka badan waa kuwa tawba keena ninkii tawba keena oo yiraa astaghfirullah wixii horena layga cafiyo ilaahay ina iga cafiyo una noqo maa yiraa wiilkeenna waay waa xaqiijinaynaa waxa uu noo sheegay inay dhab ka yihiin kadibna wiil soomaaliyeedoo sharaf loonu ahaanaye mana la duleynaayo mana la dulminaayo mana la takoorayo mashruuca sidaas ah shabaab marka dambe haddii ay shabaab ahaan caqiidadii bis waa dhammaaday shabaab albaabiisa xirinaa raan ay wada yiraahdaan aalow saan waa lala fadhiisana laakiin inta uu aaminsan yahay waxa uu aaminsan yahay ee xagjirnimada leh
الدين دادين تله الدين كبين شيء جدا له أو ما دوسوا ما ده دب كيد له محن كور هذا لو فينتا أرجع حي بلايدي وحلا النجو وحن قادم الصومالي هشيسة ده حذية ده دوني ده هشيس لا النجو إنا هشينا ربنا دوني ده إنا ليه هشينا ربنا كأقرا المين وولي رشبابة إنه قرح أنتو قاضو أو محن كور هذا الدنيا كل جي قرحيه ما كأقرا دي وحاربنا مركز اليرو وحاس عليك عارض وه ورنك وهدانو عارض في قرن وحكم دور الله مي وح دور كره وحبهم دور كره سوما دو جمارين وسيد أي هاي ما أنتوا جب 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 بروس وعي ورن ما بروس كانوا مالك في عيا ورن كانوا مالك في عيا لكن ورنك وحبهم دورة عارض وحكم دورة هدول يا عارض في قرن ولا أي وحكم دورة إذن كعارض يا إن شباب لدفيد كريو أو شباب لجبيو لحن جبيو لقب جبيو بقول كيبا تضباطن دادك الصومالية دو حيكونوا ليين ميجا حولها إعلان إن بذنو كمدو حيكالان ميجا دان ليرادا إقورتان أو إمانو والبر كنود كريستان وحيكالان إن بذنو كمدو ميجا كالان إذن كواي tababarka adag oo dibka badan iyo culayska iyo nolosha adag waxaad u soo maraysan waxay ahayd noloshaas adag ee miyiga ka jirta inaad u bareertaan oo buraashada intaad biyo ku shubataan aad ka daba lugaysaan shabaab ilaa shabaab waa lugayaa beebeyal beebeyal moot markuu xar isugu tago meel isugu tago soo duulayo ama xar weyn uu degan yahay qalb kasta waa loo qaadanayaa waa la aadayaa laakiin midka aan sheegayo zakada abuurinayo iya kan wiilka dugsi quraanka meel ku dhigtay inta u taga maxaan ku raadahay soo recruit gareenay soo qorayaa waa lugaynaya laga daba lugay u baahay buraashad inta biyo looga daba shubto la daba kacay u baahay inta uu jooga liira ani yar aad iyo aad ayaad mar kale idin hambalyeynaya idinku mahad celinaya idin bogaadinaya idin sugeynaa kulli folka gacanta ma saaran tahay goormay soo noqdoona waxa soo dhan markay guul waxa la yiraa guul sideedaba ninkii holiyaa hela ninkii isku daya inuu guuleysto ninkaas unbaa guul haddaadan isku dayin inaad marka horeba aada guuleysto guuleysa maysid laakiin guul ninkii holiyaa hela horaa loo yiri annaga waxaa naga go-an inaan holinno rajada inaan helna aana aadayna ugu weynta inaan guuleysanayna laakiin لكن إن الجوريسن أيضا أهان هل شردي إلى ذا شردي قاس مركل له هلو كبعد يا وح كله قري هل هلو رصاص هل هلو راشين لقنا هل هلو شدال أو بابور كلوش بطال بابور تكنيك هل هلو باب بع هل هلو وحاس هل هلو كبعد يا إيمانا كبعد هل وح أو حجرو وح كست باب كست يتانج كست يو dayarad kastood haysato halkaas waxa uu ka maqan yahay wiilka guul ma gaaris halkaas waa maxay discipline ayub aadan xasan soomaali kebal magaalada muqdisho mowjada dabeelaha oo ku dhuftay xeebaha muqdisho ayaa sabab u noqotay in ay ku dhintaan kalluumaysato ka shaqeysanaysay xeebaha sida warbixinta warkan ay ku qaada dhigayso wariyahayaga nimca ardoofe لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي ها ونحرسته إسلانتيس مركا الله شيء إنه حال أولي لنك أقوى لنتي لحد ندرت هذا بس المركا فولا بخمساتي وسقالك بلو أي جوكتو الله ونحرسته أويس عبد القادر آمين أبوكر أو أها بكلو ميستا أيا شلي قلن كده بمر وكجرة شقدي سكلو ميسجا u geeriyooday shil ka soo gaaray doon uu saarnaa markaas uu ku kaluumaysanayay waxaana loo sheegay doonta inay la saarnaayeen laba wiil oo markaas ka badbaaday shilka balse isaga ay feeraha kaga fadhiisatay doontii uu saarnaay iyagoo markaas soo badbaadiyay kadibna geeyay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho hal saac kadibna uu geeriyooday shilkii soo gaaray awgiisa marxuumka ayaa ifka kaga tagay 10 caruur ah walaal cunuga 10aad uu reerka ku soo biiray kadib shalay geerida aabaha عبد القادر أمين أبوكر
oo ah aabaha marxuumka ayaa ka hadlay geerida ku timid wiilkiisa. إنا لله وإنا إليه راجعون. وراي سو حان إذن شجع ويلكي شلي لحسة عاقلة يور أبا شقان هذا بدن واحد حقاي ومركز أن لقل كرين والوقت إسك بدن هاي كتبنا على سو شيء مرة ثمان ساعة برا عاقلة مركز هاي إنه ويلكي أو معنا لاوع أو دونتي كدونتي أو فيرها لاوع كجاري نقص كنا كوحر حرمايو ويا إسبا على الزور دي بدي قرم دوم كلو مركز بدو سي سوء دا قرم أهان سوء قب ستة سوء وميش تبعان هو أه سبتال وعلى سوء قادي بجاج على سوء ساري وحالا كان سبتال كان كالكال الكال راجي سارين راجي مركز حيرين وحبا واقف فهم لأن هاي عدن لكم على سارو كمبيوتر مركز انتي كمبيوتر كيلور وردي قدر هالساعة وكال ميش كجري مركز تي ربيا وتمت الحمد لله وأنا له رينغ واي غير حق واي مرك أو كتري إسلانتيس مرك الله شيء إنه حال أولير نكا هو لنتي لحد ندرت هذا بس مرك فولا بخمسة تي وسؤال كبلو أي جوكتو فولا بخمسة تي سال الأرض الحمد لله إذا حالي تدوس على مرك هذا يجور هذا الشيء إذا نزلت جفت أسين وحوك كتري تون عرورت الحمد لله كل إلهي جوجل. لانك كلا قاركم إذا هي هلا ذا مرحوم كو جهر يا أبو المكي حاجة بنادر أيها كهالي غير ذا كنت مدويل كو ذا. شلي أسأل كلو ما يستوها بدوك حمالة جريك شخص جري دون ولها شخو بحي إلهي أمر كيسي شلا دعي لنا عبد الجزيرة كركيدا دونتي يلق دونتي سد حي أهيان لو ذاك لو إحنا جارين إليه أمر كيسي السجد دون تيا كفر دي ستي سيد أي جوب جو غير شيء يعني إدت كيل سعودي إسبتال على لولو عرري السجو حال دي سي لله تعالى يو خدير كي الله دعي عرور بدن وكتجي لو حاسة وحولين إلهي هاو نحريس تخبريس الله نوريو مارك شلي intii in isaga dhimashadiisa la soo sheegin in 8 saac oo kale bacda dhuhur meed asabeenay meeshan marka bishan hada gudaheeda ee bishiina soo dhaaftay ba meedad badan ay soo caarisay bada billahi rahmaan rahiim inna lillahi wa inna ilayhi raji'un in kan walaalkeena ah ilaahay aan u naxriisto waxa ku dhintay bada kalumeysato ahay bada ku dhintay matoro wadi malaayo gaaday in aan dhakan jasiiro ku dhintay alxamdulillaah rabbi caalamiin nin oo wuxuu ahaa nin maasha allah oo ahaa oo xamruun dhan laga yaqaano magaciisana waxa laayay aways yari ab nimcaan muxdiin cardoofe telefishinka soomaali kebal magaalada muqdisho golaha wakiilada somaliland oo galay muddo fasax laba bilood ah sida warbixinta warkan oo ku faahfaahinayo wariyahayaga cabdiraxmaan ibraahim waxaa la fasaxay maanta laba bilood sideed week baa la fasaxay wuxuu soo noqon doonaa insha allahu bisha sagaalaad sideedeed ayuu soo noqon doonaa shirkan jiraayid uu ku qabtay xafiiskiisa xogeyaha guud ee golaha wakiilada somaliland cabdirasaaq siciid ayaanle ayaa waxa uu shaaciyey inuu golahu galay laba bilood oo fasaxa saxaafadda qaranka saxaafadda golaha wakiilada soo dhowaadaan leeyahay ugu horeyn waxaan jecelahay inaan jaaniskan uga faa'iidaysto inaan u hambalyeeyo dhammaan shacabka islaamka waxaan ku lahdayay muslimiinta gaar ahaan jamhuuriyadda somaliland ay ugu horeeyaan golayaasha qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland guddoomiyaasha labada gole xildhibaanada labada gole shaqaalaha labada gole iyo shacabka somalilandba inaan ugu habmareeyo munaasabadda ciid al udxa in ilaahay caafimaad inagu gaarsiiyo in ilaahay inaga aqbulo acmaasha wanaagsan aynu soo qabanay marrabaad waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa waxaan ugu rajaynayaa dalkeenna inuu gaaro guul ilaahayna waxaan ku raahdayay uu nabadgelyo iyo caafimaad inuu gaarsiiyo intaa markaan ka gudbo sida dastuurku qorayo golaha wakiiladu kalfadhigiisii saddexaad intii uu fadhiyey kalfadhigii saddexaad wuxuu bilaabmay toddobadii bishii shanaad ayuu noo furmay maantana waxaa ku buuxda
labadii bilood uu fadhii jiray sidaa daraaddeed golaha waxaa la fasaxay maanta laba bilood sideed wiig baa la fasaxay wuxuu soo noqon doonaa insha allaahu bisha sagaalaad sideedeed ayuu soo noqon doonaa fasaxa la fasaxayna maaha fasax ay iska qaadanayaan waxaa loo fasaxay fasax shaqo inay gobolladii ku noqdaan inay kasoo shaqeeyaan deegaankii laga soo doortay in goluhu yaniga intuu fasaxa yahay guddiga joogtada iyo guddiyada kale markaa u baahda ee shaqooyinkoodii aanay ka dhammaan sida guddiyo iminka soo codsaday baa jira inay shaqadii goluhu ay guddiga joogtada la sii wareegto wixii shaqaa iyo guddiyada kale soo codsada markaa fasaxa lagu sheegayaa macnihiisu maaha fasaxa iska qabanaya laakiin waxay soo qabanayaan goluhu mandatekiisu waa saddex loo soo doortaa xildhibaanada waxaa ugu horreeya sharci dejinta iyo wakiil dadweynaha iyo constituency outreachkii marka halkii laga soo doortay gobolladii laga soo doortay si ay dadkii ugu warramaan labadaas waxay qabteen runtii aada baan ugu mahadnaqayaa mudanayaasha golaha oo shaqo fiican qabtay kalfadhigan saddexdii kalfadhi ay fadhiyeen ayna ka muuqato goluhu shaqooyinkiisa ugu waaweyn waxaa ka mid a shuruucda intay joogeen waxay sameeyeen sharciyo badan kuwa kale u yaalana insha allaahu dhammaantood waxaan u malaynaya kalfadhiga dambe ayaa la qabanayaa aad baan u salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan cabdiraxmaan ibraahim telefishinka somali cable hargeysa ergadii dhexdhexaadinaysay xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadka ee somalilan oo ugu dambeyn kulan isugu keentay dhinacyada siyaasiga warkan waxaa magaalada hargeysa ka soo diray wariyahayaga cabdiraxmaan ibraahim waxaa maanta qasriga madaxtooyada ee somalilan ka bilaabay kulankii koowaad ee wadahadalada u dhexeeya madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi iyo hoggaanka labada xisbi mucaarid ucdi iyo wadani uu garwadeen ka yahay guddoomiyaha golaha guurtida somalilan mudane saleymaan maxamuud aadan islamarkaana ay weheliyaan guddida dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada ugu horreyna guddoomiyaha golaha guurtida somalilan oo kulankaasi furay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in dhinacyadu xal ka gaadhaan khilaafkooda wax kalena idinku ma ahe dee waxaan filayay saddexdiina xisbi inaa intayada kale ba horta iska xigtaan aada iyo aada baad ku mahadnaqayaa idinka iyo odayaasha kaleba waxaanu leenahay madaxweyne iyo guddoomiyeya qaranku dabka hadduu baxo idinkaasida saddexdiina xisaan marka kalena waajib waxay idinku tahay deynana dejisa beryahan waxoogaa baqaana geliseen erayada dhacdhacaad soo baxbaxaya dudmadaa kala dudaysaan dowmaha mana caafimaad qabto maanta waxaan jeclah furitaan uun haydiin ahaato guddoomiyeyaal madaxweynahana guddoomiyaan hadda leh guddoomiyaal furitaan iyo uun haynoo haydiin ahaato waqti qabsad ciiddii bay nahaysa kaga bogan maysaan baan isleeyahay inta ka horeysa waqti qabsada waqtigaan idin la ogaano aanu idinkaga warqabno oo idinkaga warhayno yacni kulankiina ugu horeeya waqti qabsada ilaahayna haynooga dhigo kii khayr qaba sidii odayaashuba inoogu u duceeliyeen annaga way raaciyay ducada geesta kalena guddida dhexdhexaadinta xisbiyada iyo xukuumadda oo ka kooban madax dhaqameed ayaa dhankooda talooyin usoo jeediyey xukuumadda iyo xisbiyada miyaan kusoo jirnay iyo maanta way kala duwan tahay dee intaan kusoo jirnay labada dhinac walba waan isugeen hadday xukuumadda tahay hadday xisbiyada mucaaradka hoggaankeega tahay waynu isugeyn hadday dadweyne tahay waynu isugeyn waxaynu isku ogeyn in jawi degan oo habaysan oo kii ummadda reer somaliland lagu yaqaanaya inay ku soo wada noqono bay ballanteenu ahayd haddii aan nahay duqeyda dantayada koowaad waxay ahayd taa maanta miiska loo fadhiyo ee quruxda badan leh ee shaarka fiican xidhan yahay ee wejiga fiican leh ee calanka dul sudhan yahay bay ahayd horaa isu aragteen horaa u wada hadasheen horaa usoo kala baxdeen is-arki maynabaa tiraaheen maanta waxaa laydinka filayaa in aydun ahaataan rag wixii hore ka soo guura
وارن كدو كدغا وسو دوي المادة ريال عيد أمقان إيا عيد أن أمقان إيا عيد ألالة عيد ماانتا لغوتوه ميايني يعني ماانتا هالكا كامقان تاهي سلطان إيا الشيخ إيا مدح قدو ميايال مدح ويني جيرمان وح عيدنا قامقان إما جرتو وحا ماانتا لوبا هاي وحوي هدي أنو أنو سو ودني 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 أكتير انتا ينو دحن هدي رد بدانو هالكا مفردية أسو تشيدي تشيدي أسو فكراي هدي مدح وينا لقلقيلة يولا وحلقة عدساني هدي قولادان سالك هدي قال لها يو قربال لها يي هدي هالك كان سوء قادي ماان توا ينسو قنمي لو قول ديقو قلب فران عيسو فرطان فرحاد عيسكو قابشان وقدم بنتي نمد حوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي يقدوميها حسب قوعي ديتنا الفيصل علي ورابي مرشحة حسب قواداني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو يقدوميها حسب قواداني حرس علي حاج حسن aya dhankooda uga mahadnaqay gudida dhexdhexaadinta ee hawshaasi ku hawlan bay halkaan qodobadan ku gaarnay balanteenii saakan kun bidna ilaahay uga mahadnaqayna inay yahay sharay qosana ay inoo wada hirgaleen odayaasha inta badan isku xir saareen cid qolo walba waanay war maanay sayla sayda walba ka hadii raha way ku mahadsan yihiin iyagana maanta deeqta saaf walba khair hawshu ugu yeteen وليالي حيركود ودميها قلت سأذي أدانو مهد غياء وإلا ما المهد دي عارين ترى ميساوين كلها أذي وينا إساقنا هردو لو دي ينصشو وكل بوالة ساوك عنيو إساقنا هو مهد غينا مدحوينا هي مدحوينا كحيينك ودومي الصليبان قضيق السومالي لان دمان صلاة الدين يا علماء ذا مذاه العذاب تغارك أول السلام يا دمانتين وحارفتي أم هذا غيا تلما أنت تكلم كهالله سيد المذكر كه أحد لي دمانتود وأم هذا غيا وهذه الحقيقة يا أول دمانتين ده هو كلمة اللي هنا يقرأ كلمة دم اللي هنا سومالي من الآن من دم هذا سومالي الآن يود الشركة ده نبدأ ده يحس اللون ده ده مبدأ كواد بينو يجي نضعه إنه يحس بيجي ده معارضك ها مرت أمريكا ورزة أدي أدمان وقوم خلنا قيها ده تكيسو قب قبي فرديان مانتا وأنا وقت لو بحناوي صورت الشيخي عبد الرحمن أنا الباب كسور صوكر عني أرتميش وحا وقاتان دل كان ولا وذليه حيل كنوين وذي سارية ما أنت الدور شنبا دحوين يدرك تلديسي وين أقول هذا حيسا وحنا قارو لينا ماها وحنا قارو لينا هاي ما كنا نقول هاولاي كسور بحنا أي علينا نود عينسا لكن ما أنت هاولاي كسور دحوين إنه قبته وقت ما عندك بعد يو، أينو عشان حلنو قيس سكت هاجنو، سين أينو دلت كينا ورمك وقصارنا، سين عدو جينا ونحنا، سين عدو إنه هانشرتي، سعدو ضم يصير يشينشر، يا، أينو يلا بينات، وحنا لقبا عدي سوق من قاب السي كلن كان وقدومي أقول تجوه الرجيو يري أنا عط صدي، مدحوينو جوجش دقي يو ضياشي. إن دحك على أننا نوعي على إذا كان إذا يمي دمانتين وكم هاتنتين كلن كان عبد الرحمن إبراهيم تلفزيون كسومالي كيبل هرجيزة ودهنا هو هنا جين تاه ور وحين ذين هني أنا جوا محمد عثمان ضحية إذا لا تسعد سينا إيه إنتينو ور كان ور كهيك كل مدنه نبت قليل